maanta sidii caadiga ahayd halkaa waxaa ku dhammaaday shirkii golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliyeed oo looga hadlay ajandayaal badan oo dabcan sidii caadiga ahayd waxyaalaha dalka hadda ka taagan iyo horumarinta howlaha dalka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada ayaa looga hadlay qodobo ka mid ah. Sidoo kale waxaa lagu dhegaystay warbixin ku saabsan safarkii ra-iisul wasaaraha iyo wafdi dowladeed ay ku tageen magaalada Washington DC ee looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha Soomaaliyeed iyo deyn cafiska, oo runtii ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisii kula soo kulmeen hay-adaha dhaqaalaha adduunka ee IMF iyo World Bank, kulankoodii Spring Meeting loo yaqaano ee ay ku kulmaan roundtable meetingka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu waxay la kulmeen madax badan oo dalka Maraykanka, dowladda Maraykanka ka mid ah, waxaanay kala soo noqdeen guul iyo in dalka Soomaaliya lagu ammaanay dowladda Soomaaliya qaabka ay u horumarinayso dhaqaalaha iyo amniga iyo adeega bulshada loo hayo. Guul fiican ayaa shirka laga soo gaaray. Sidoo kale waxaa lagu dhegaystay warbixinta xubinnimada UBU ee wasaaradda Boosta oo hadda wixii ka dambeeya dalka Soomaaliyeed uu yeelan doono nidaam boos oo adduunka ku xidhan. Ugu dambeyntii iyo ta ugu muhiimsan, golaha wasiiradu maanta waxay ansixiyeen sharciga jaangooynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed oo ah sharci aad iyo aad u muhiima. Wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu muddo hor keentay golaha wasiirada, laakiin maanta la ansixiyey sharcigaas oo wixii hadda ka dambeeya marka baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhuna saxeexo, oo wasaarad ahaan aanu ku dhaqsan doono nidaamin doona waxyaalaha dalka Soomaaliyeed soo gelaya iyo waxyaalaha ka baxaya tayadooda. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayaa hantii badnayd ee jirtay ee ku saabsanaa in dalka Soomaaliya la keeno alaabooyin tayadoodu hooseyso ama dhacay, in marka hay-addan maalmaha soo socda ay baarlamaanada marto, madaxweynuhuna saxeexo, ay dhammaan doonto. Wixii maanta ka dambeeya, dalka Soomaaliya waxay golaha wasiiradu go'aamiyeen inay ku dhaqmaan East African Standard oo ah madaqadan aynu ku noolnahay, standard ay ku dhaqanto sida Kenya iyo wadamada kale ee East Africa oo ah standard aad u fiican inta laakiin la xalaaleeyey, oo waxa la wixii de maadaama inuu dal iyo dad muslim nahay la xalaaleeyey. Marka wixii hadda ka dambeeya, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayaa in ay quudan doonaan ama isticmaali doonaan alaabooyin tayadooda la hubo. Tayadhowrka Soomaaliyeed ma aha oo kaliya cuntada, wax kasta oo bini'aadamku isticmaalayo oo cuntada leh oo biyaha leh oo alaabta dhismaha leh oo alaabta warshadaha ka soo baxaysa leh, waa ayaa tayadooda la kontrooli doonaa, oo tayo lagu kalsoon yahay oo la isku hallayn karo laga dhigi doonaa. Waa mahadsantii.